aqalka odayaasha Mareykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ka beriyeelay gola ka joojinta iyo maxkamadeynta madaxweynaha, iyadoo ay arrintani ka dhigan tahay inuu fashilmay iskudagii lagu doonayay in Trump xilka looga qaado. Aqalka odayaasha oo ay ku xoogan yihiin xisbiga Trump ee jamhuuriga ayaa ku codeeyay eedihii loo soo jeediyey Trump ee ahaa inuu si xun u adeegsaday awoodda, islamarkaasina uu hor istaagay shaqadii Kongareeska Mareykanka. Bishii Diseembar ee sanadkii tagay, xisbiga Dimuqraadiga ayaa Trump dusha kaga tuuray eeda la xidhiidha inuu cadaadi saaray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, si meel looga dhaco sumcadda ninka kula tartamaya doorashooyinkii dhacay sanadkii 2017. Bisha Noofembar ee sanadka 2020, Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee gala doorashooyinka madaxtinimo kadib markii loo maxkamadeeyey in laga tuuro xilka. Codbixintaasi taariikhda ahayd ee 4-dii golaha guurtida ayaa go'aansaday inuusan xilka ka qaadin madaxweynaha 54-aad ee Mareykanka, iyagoo lagu soo oogay eedeymo la xidhiidha xiriirka kala dhexeeya Ukraine. 20 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya ugu codeeyay qodobka koowaad ee Trump lagu eedeeyay, halka 84 mudane ay ogolaadeen. 13 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya ugu codeeyay qodobka labaad Trump lagu soo eedeeyay, halka 74 kalena ay ogolaadeen. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.